madax dhaqameedka cuqaasha waayeelka iyo waxgaradka beesha Abdiraxmaan Muuse ee galbeedka degmada Ceergaabo iyo degmada Xiis ee gobolka Sanaag ayaa si maamuus leh u soo dhaweeyay ciidamada iyo beesha Abdiraxmaan Muuse ee ku dhaqan deegaanada Puntland kuwaas oo dhawaan ku dhawaaqay inay dhig iyo dhalashaba la wadaagaan beesha Abdiraxmaan Muuse ee gobolka Sanaag isla markaana ay ka soo jeedaan degmada Xiis ee gobolka Sanaag. haddaba beesha Cabdullaahi Abdiraxmaan oo taariikh hore ka guurtay degmada Xiis ayaa dhawaaqoodan haatan si weyn looga dareemaya kadib markii guutada Korneel Afkulidu hogaamiyo ay taageero u muujiyeen qadiyada iyo goon isku taaga Soomaaliland. waayeelka beesha Abdiraxmaan ee gobolka Sanaag oo saxaafadda la hadlay ayaa hadaladoodii waxa ka mid ahaa annagoo beesha Abdiraxmaan Muuse halkan ay joogaan cuqaashoodii waayeelkoodii waxgaradkoodii aqoon-yahankoodii dhalinyaradoodii waxaanu dhamaantayo isu soo baxa ballaaran u sameynay qorada la yiraahdo Cabdullaahi Abdiraxmaan oo aanu xiriirna wada lahayn walaalana nahay sida taariikhdoodii iyo siday ku tageen iyo nidaamkoodina ay wax dhow xilli dhoweyto ahayd iyana ay garanayaan anuna aanu garanayno xiriir badanina noo socday waanu soo dhaweynaynaa ciidankooda ay wataana in loo qarameeyaan jamhuuriyadda Soomaaliland ka codsanayna waana niman reer Xiisa oo deegaankayaga ka soo jeeda sida ay sheegayaan waxaanu taageersanahay ku soo biiridooda ay ku soo biireen jamhuuriyaddii ay xaq u lahaayeen jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaanu leenahay soo dhawaada xukuumaddana waxaanu ka codsanaynaa inay soo dhaweyso nimankaas waa niman reer Xiisa oo muddo naga maqnaa. wassalaamu calaykum. waana soo dhaweynaynaa waayeelkooda waxaanu hambaliyo iyo mahadnaq u diraynaa beeshayada naga tirsanayd ee Cabdullaahi Abdiraxmaan oo maxaa la yiraahdaa halka iyaguna ka hadlay oo ka baaqay oo inay ku soo biiri doonaan jamhuuriyadda Soomaaliland sheegay aanuna isku ogeyn wadadaan xidhiidh lahayn wadadaan walaal ahayn horena xidhiidhkay wuxuu ahaa uu socday oo deewaanu maxaa la yiraahdaa sida ay sheegeen waa runtooda ay yiraahdeen waxaanu deegaanka Xiis baanu ka soo jeednaa ilaa bucaan taxanahay waa wax jira waa sidaa weeye waa soo dhaweynaynaa halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa walaalahayo Cabdullaahi Abdiraxmaan Muuse aad baanu u soo dhaweynaynaa waayeelkooda dhalinyaradooda ciidankooda cid haweenkooda dhammaantood dadka walaalahayo ee aanu kala maqnayn ee aanu wada xiriiri jiray aanu isugeyn ilaa iyo weligoodba aanu ku ogeyn halkaa inay joogaan walaalahayo iyana ay nagu ogaayeen ciidooda ay garanayeen ciidooda ay yaqiineen aad baanu u soo dhaweynaynaa. Abdiraxmaan waa saddex oday buu markii horeba ahaa. Cabdullaahi Abdiraxmaan wuxuu garanaya Majeerteeniya. Ali Abdiraxmaan wuxuu jiraa East Africa. Umar Ahmed nimanka la yiraahdo Xasan Ahmed walaalkiisina wuxuu jiraa Eritrea. badna wuxuu jiraa Israa'iil rag ka baxsaday berigii hore Ethiopia ka baxsaday saraakiilaha Umar Ahmed waxay ku dhaqan yihiin Tel Aviv. marka waxaan u leenahay raggaas dawladda Soomaaliland saamigii soo Abdiraxmaan Muuse bixi kor buu hayay. waxaan u leenahay madaxweyne ama jamhuuriyadda dhamaanteed waxaan ka codsanaynaa saamigii kor loo hayay Cabdullaahi Abdiraxmaan madaxda ciidamada mutacalimiintooda kuwa saanu u garanay in la siiyo. maanta baaqan waxaan u qabanay soo dhaweynta beelweynta Abdiraxmaan Muuse Cabdullaahi Abdiraxmaan iyo ciidanka ka soo goostay Puntland ee uu hogaaminayo Korneel Afkulidu. waxaan la soo dhawaada dalku waa dalkiini gacmo furan baa la ku soo dhaweynayaa ilaa heer madaxweyne waa la soo dhaweynayaa dawladdana waxaan ugu baaqayaa dawladdu inay si degdeg ah uga howlgasho arrinta nimanka aan walaalahay Cabdullaahi Abdiraxmaan waxaan leeyahay dalkiini iyo dadkiini u kala in badan baynu kala maqnayn way soo xiisnay warkiina waanu haynay annagu wali bartii baanu joognaa Xiis xarago halkii ka tagteen baanu wali joognaa. waxaan soo dhaweynaynaa beesha Cabdullaahi Abdiraxmaan Muuse ee bari deganeed annaguna aanu deganayn galbeed walaalahayo oo shaqeyrto baaq sii daayay aad baan u soo dhaweynaynaa. soo dhawaadaan leenahay gacmo furan ku soo dhawaada
qalbi furan ku soo dhawaada walaalaha iyaga maanta go'aanka gaadhay ee ismuujiyey horena xiriir baan u lahayn waanu iska warhaynay waxa weeyaan Cabdalla Abdiraxmaan Cali Abdiraxmaan iyo Cumar Abdiraxmaan saddexda oday baa walaalaha dhinacaana wax naga jirtay abtirtiyo kale oo abtiyaashiga ka soo jeeday sida aawigeed ayay bari ku qabteen horena waanu isu ogeyn waxaan anigu markaa tala ku soo jeedinayaa halka aanu joognaanu ku qaramaysannahay weeyaan Soomaaliland ku nahay waxaan ka codsanayaa beesha ay la deganaayeen ee walaalaha iyaga ahi in aad u tixgeliso cadana aanay ka qaadin haday maanta yiraahdeen wardi halkii abtisiyada aanu ka soo jeednay ayaanu noqonaynaa waxaan ka codsanayaa in aan arinta colaad looga qaadin xagga Majeerteeniya iyo gobolka Puntland oo walaalaha sidii hore oo laysugu ahaado waxaanu leenahay Abdiraxmaan Muuse walaalaha iyo soo dhawaada baanu leenahay soo dhawaada waayeelkooda nimadooda wax garadkooda dhalinyaradooda waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan walaalaha iyaga Cabdalla Abdiraxmaan ee ka tirsanaa maamulka Puntland waxaan leenahay soo dhawaada dawladdiina Soomaaliland ku soo dhawaada gobolkiini kornay lafguduud soo dhawaada malay gobolkiini ku soo dhawaada sida ragii horeba u sheegay waxay naga qabteen reebtigood ayay la noolaayeen ku dhex dhaqmaanay xiriirkuna waa noo dhaxayay waa noo socon jiray ninayuu ku dhagataagin tolka yaga ah loo yimi iyo aan xiriir ka lahayn tukayaasha duulaa warka way isu tabiyaan waa aftahan quraanyadu geeruna tawaawaca kulka biyaha loo tubo way istibaax yaqaan Cabdiraxmaan Maxamed Xidig telefishinka caalamiga Ariel TV Ceerigaab